بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعنو وناكسان دا وديالي دلكين بمالك استواد جوكتان. رمضان كريم هالكني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشكا فلانقين تحوكتا عالمكا اي نقودا قلنو دولادة تركيغا وحاي حرير ودشاقين ملتري امني ايا قناع سيلا ليدا هاي دولادة هاي يوكرين يروشكا لكن مركا لأيغو حيساد دا سيحو غيسان اساو دا حيسار روشكا ايا يوكرين oo taageero ka helaysa Mareykanka xagee bay xukuumadda Ankara istaagi kartaa maxay soo gaadhigan tahay inay soo gasho qadka xasaradaha ee labada dal Sergey Rybakov oo ah ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu cadeeyay in macluumaadka ka hadlaya soo ifbaxista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee la geenayo koonfur bari ee Ukraine aysan ahayn wax lagu farxo wuxuuna sheegay in hubeynta Ukraine ay sii kordheyso oo Washington iyo NATO ay doonayaan inay u beddelaan foostada baaruuda iyadoo la tixgelinayo in taageerada military ee Mareykanka siinayo Kiev ay caqabad ku noqonayso amniga Ruushka. Rybakov wuxuu sidoo kale ku tilmaamay soo gelitaanka maraakiibta dagaalka ee Mareykanka badda madow inay tahay ficil daandaansi ah isagoo ugu yeeray Washington inay ka fogeyso maraakiibteeda dagaalka xeebta Crimea. Ukraine waxay muhiimad weyn siinaysaa iskaashiga ay la leedahay Turkiga xagga warshadaha difaaca maadaama ay u aragto inay tahay saaxiibka ugu muhiimsan ee arrimahan waxayna ku tiirsan tahay hawsha kala guurka Kiev ee nidaamkii hore Soviet-ti ilaa heerka uu ogolaanaya inay ku biirto NATO kulan ay ku wada hadleen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga military ee u dhexeeya Ankara iyo Kiev iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa sidoo kale waxa kulankaasi lagu sheegay in aanu ku wajahneen dalal kale oo saddexaad markii horeysayna shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Pyrak oo ku takhasustay tiknoolajiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay soo iibsatay dhowr diyaaradood oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo la yiraahdo Bayraktar TB2 kuwaas oo la ogaaday inay waxtar adag leeyihiin gobolka Donbas oo ku yaala koonfur bari ee Ukraine waxaa ka socda xiisado xagga amniga ah oo ku saabsan qadka xiriirka u dhexeeya xoogaga Ukrainiyaanka iyo sidoo kale dagaalyahanada jamhuuriyadaha caanka ah ee aan la aqoonsanayn ee Donetsk iyo sidoo kale Lugansk oo ay taageerto Ruushka kuna dhawaaqay madaxbanaanidooda sanadkii 2014kii iyadoo halkaasina ay ku dhinteen in ka badan 13,000 oo qof ilaa iyo hadda maalin un kadib markii uu kulan la qaatay madaxweynaha Ukraine madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku xaliyo khilaafka Ruushka iyo Ukraine wada hadal dalkiisuna uu wado dadaallo lagu xalinayo khilaafaadka Ruushka iyo Ukraine wada hadal nabada Mehmet Kocak oo ah cilmi baare istaraatiiji ah oo ka tirsan xarunta SETA ee daraasaadka wuxuu xusayaa in danaha isdiidan ee u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ee bariga dhexe badda madow iyo koonfurta Qoqaas ay ka dhigan yihiin dhinac jilicsan ee xiriirka labada dal marka lagu daro ilaa Turkiga oo ka mid ah NATO oo loo sameeyay in la xoojiyo midowgii Soviet-ti hormarkii ugu dambeeyay ee Ukraine ayaa dib u soo ogaaday cabirka xiriirka Ankara iyo Moscow Kocak wuxuu meesha ka saaray in siyaasada Turkiga ee ku aadan xiisadaha Ruushka uu kala kulmayo Ukraine iyo Mareykanka ay caqabad ku noqonayaan Kremlinka isagoo xusay in xiisadahaasi loo beddelo arrimo caalami ah isla markaana ay ka hortageyso taasi Turkiga isaga oo xusay in xiisadahaasi loo beddelo arrimo caalami ah kana hortageysa Turkiga ayaa ka soo kici doona Ruushka marka loo eego Ukraine qabiirkan istaraatiijiga ee Turkiga wuxuu leeyahay inkastoo oo khilaafka hadda jira ee uu hoggaaminayo Ruushka ee Ukraine uu caqabad cad ku yahay maamulka Biden oo cadeeyay cadaawadda uu qabo Putin isla markaana ballan qaaday inuu taageeri doono Ukraine khilaafkan ayaa noqon kara damin Mareykanka ah oo lagu garaaco Ruushka Kocak waxa uu tilmaamay in waxa Moscow ay ka walwalaya ay tahay taageerada Ankara ee Ukraine ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga loona yaqaan Bayraktar TB2 taas oo ah midda ugu adag ee Turkiga wajahaya Ruushka gaar ahaan sareenta diyaaradaha dagaaladii hore kuwa oo waxyeelo u geysan doona Ruushka iyo hubkooda gaar ahaan taageerada Mareykanka iyo reer Yurub ee Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka wuxuu cadeeyay in Turkiga uusan ku qamaari doonin taageerada buuxda ee xulafadiisa Ukraine iyo Mareykanka ee ka dhanka ah Ruushka oo ay la leeyihiin xiriir ganacsi oo weyn iyo heshiisyo adag oo siyaasadeed, amni iyo military. Qoraaga reer Turki Taha Dagli ayaa dhankiisa sheegay in Ukraine oo goobjoog u ahayd waxtarka
socodkii Turkiga ee ka dhanka ah hubka Ruushka ee Syria, Libya iyo Karabakh, gaar ahaan nidaamka difaaca, qorsheynayo inay u adeegsato dib u soo celinta dhulkeeda iyadoo la tixgelinayo diyaar u ahaanshaha in la qaado tallaabo militari si loo soo celiyo gobolka Donbass. Warbaahinta Turkiga waxay tilmaameen in tabruucaadkii uu Turkiga ka sameeyey Azerbaijan ee dagaaladii xoreynta Karabakh uu ka abuurmay Ukraine hadal ku saabsan suurtagalnimada in la hirgeliyo xaalad la mid ah sidii dib loogu soo celin lahaa dhulka gobolka Donbass ee ka baxsan xakameynta, xitaa qayb ahaan. Bishii December 14-keedii, wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal waxay kala siixdeen heshiis ay isku weydaarsanayaan khibradaha dhinacyada farsamada iyo soo saarista maraakiibta dagaalka iyo kuwa daroniska. Wilida wadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ee Markaati TV ayaad la socotaan meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno. Kadib markii ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario oo todobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga ku tilmaamay keligii taliye, ugu dambeyn waxaa jawaab bixiyey madaxweyne Erdogan, kuna eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga in uu yahay nin aan taxaddar lahayn. Hadalka Erdogan ayaa si weyn ugu dhex faafay dadka Talyaaniga, waxaana uu qabsaday hadalhaynta guud ahaan shacabka. BBC-da laanteeda luqadda Turkida ayaa xafiiska warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha Talyaaniga weydiisay inay soo saarayaan bayaan ku saabsan eedeemaha lagu faafiyey warbaahinta Turkiga iyo weliba jawaabta uu bixiyey Erdogan. Hase yeeshee, mas'uul ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa sheegay inaysan arrintani wax war ah ka bixinayn. Qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa qoray in xiisadan oo socotay isbuuc la isku dayay in lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, laakiin ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga uu diiday soo jeedinta looga codsaday arrintani ay ah in uu wax saxo. Maanta waxaa jira idka Talyaaniga lagu soo daabacay maqaalo lagu falanqeynayo jawaabta Erdogan uu siiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga iyo wararka ku saabsan waxa ka dhex socda labada waddan muddo hal toddobaad ah. Hadalkan oo shalay oo Arbaca ahayd ka soo baxay madaxweyne Erdogan ayay warbaahinta Talyaaniga qaarkood ciwaan uga dhigeen weerar ka yimid dhinaca Erdogan iyo xushmadarada ra'iisul wasaarahooda Talyaaniga. Waxaa kale oo aad loo hadalhayay sida ay xukuumadda Roma ugu aamustay arrimahan tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga shaaciyey erayga kali taliye oo uu ku sheegay Erdogan xilli uu Khamiistii hore qabtay shir jaraa'id. Sida ay warbaahinta Talyaanigu qorayeen, diblomaasiyiinta waddankaas ayaa ku dadaalaya isbuucan oo dhan inay dib u hagaajiyaan xiriirka labadan waddan, inkastoo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga uu ka biyadiiday talooyinkii loo jeediyey si xasaradda loo dejiyo. Wargeyska lagu magacaabo La Istanbul ayaa boggiisa hore ku qoray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu sugayaa hal toddobaad si uu u siiyo waqti uu ku bixiyo raaligelin ama xitaa in uu wax saxo. Wuxuu wargeyska intaasi ku daray in ra'iisul wasaaruhu iska aamusay wuxuuna ceebeeyey diblomaasiyiinta Talyaaniga, kadibna Erdogan uu jawaabay markii uu waayey cid raaligelin bixisa ama hadalkaasi xataa dib u saxda. Waxaa la sheegay in safiirkii hore ee Talyaaniga u fadhiyey Ankara, Lucia Matiolo, uu u sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga in uusan kali taliye ku tilmaami karin Erdogan, loona baahan yahay in si uun uu ku xaliyo arrintan. Gudahan daawadeel inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markaati TV. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.